arrinta maanta aan u joogno halkan waa mid runtii guul ah oo aan ku dhagax dhigayno qaboojiyaha heer gobol ee caafimaadka gobolka Banaadir. Qaboojiyahan ama kooljeenka waxaa lagu keydi jiray tallaalka goobaha caafimaad ee gobolka Banaadir oo gaaraya 67. Waxaan laga soo qaadan jiray kooljeenka weyn ama kaydka tallaalka weyn ee heer qaran oo isla ku yaalla gobolka Banaadir. Maanta waxaa noo suuragashay marka inaan dhagax dhigno xaruntan oo dabooli doonta baahida kaydka tallaalka ee gobolka Banaadir insha allahu tacaala. Halkan muddo ayaa mataqaanaa ay shaqo qabanaysay oo adeegyadan ay fulinaysay oo mataqaanaa horaa loo dhigi jiray tallaalka waxa yaala qaboojiyaal, balse dhismaha ayaa aan helin in muddo ah dayactir oo burburay. Dhismahaas oo hadda sida aad u jeediin burbursan ayaa la dhagax dhigay maanta in si casri ah loo dhiso, oo ah sida halka boorka ka muuqda. Biidni illaahi tacaala aan rajaynayn inuu sidaas noo noqdo. Waxaan awoodi karaynaa marka xarun quruxsan oo shaqadeeda gudan karta oo tallaalka xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir oo dhan la dhigo, isla markaas aan uga kaaftoonno inaan meel kale tallaalka u doonanno ayay noo suuragelin doontaa xaruntan iyada insha allahu tacaala. Sidaa darteed cid walba hadday tahay maamulka gobolka Banaadir iyo haddii ay tahay agaasinkeenan caafimaadka, agaasimaha ama waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo maamulka iyo bulshada reer Cabdicasiis, dhammaanteen waxaan isfaraynaa cid walba ama hay-ad walba inay kaalinta uga aadan suuragelinta iyo taabagelinta hawshan inay ka qaadato biidnillaahi alkariim. Waxaa lagu horumaraa iskaashi u dhexeeya bulshada iyo maamulka bulshadaas ay leedahay. Waxaan gaari doonaa waqti aan fogeyn haddii aan la idmo in maamulkeenna annagu aan soo doonanno oo bulshada awood loo siiyo inay councilka ama maamulka degmadaas ay iyagu soo doortaan. Taasi marka waxay noqon doontaa arrin halka hadda jagooyinka looga tartamo lagu tartamo horumarka. Mar haddii bulshadu ay awood u yeelatay inay iyagu cidda wax u qaban lahayd soo doorato, ciddaasina waxay ku dadaalaysaa bulshadii dooratay inay raalli geliso. Marka halkaas aan u soconnaa, waxaan rajaynaynaa marka dad nidaamsan maamulkooda doorta min degmo ilaa gobol inaan gaarno waqti dhow haddii aan la idmo. Taasi oo loo suuragelin doonta insha allah dhammaan goobaha danta guud inaan gacanteenna iyo dhaqaalaheenna ku dhisanno. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo horumarinta iyo dubdhiska xarumaha caafimaad iyo xarumaha kale oo bulshada muhiimka u ahba nagu garab istaagaysa dib u dhiskeeda.